السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كولانتي ونكسن دمان غيارتا كوحيران كيستا تي في ما انتا وحن ايدي وذا برنامج غير او كوسابسن ان اي دي اما كيبانديه اما كيتان بلوشو متكا او تقانبا او كينيا لغا استعمال جري او لجوجين ربو ادو الهي ادمو مركي لغارو بشا ديسمبر سنت كي هوري بشا ابريل ايا وحالة باللاوي دولد كينيا وحي باللاوي ان اي استعماشو اما اي رجستر غريسو دادك هدومو نمبر اما هدومو كاردز او اي ديغا بدلي دونا داد فرابادن ايا رجستر غري داد كاس او بادن كود اي سيدا دولة دا كينيا اي شاكتاي لغو شاكاي ان اي غارايين الا صدون اي سيديت مليان او قف ايا اس رجستر غري او هدومو نمبر كا سو رجستر غري داد كاس مركز لافيريو ايا وحا اسو بحضي tirakoobkii hadda ugu dambeeyay oo ay fiisameeyeen waxa u soo baxday in ka badan 9 milyan oo qof in ay wali dhiman yihiin oo ayaga aysan qaadan hudumo nambarka dadkaas marka waxa loo sameynayaa insha Allah bishan April 2021 sanadkan aan ku jirno ayaa waxa loo sameynayaa in registration kala dib loogu furo qofkii aan hore u register gareynin hudumo nambarka ama hudumo kaarka aan qaadan waa register gareyn kara hadder bishir abril wixii loo gaaro marka waxa ay rabaan in ay ka taqloosaan ID-gi ama kitab bulshogi ama kibandhihi waxa u taqaanay waxaana la qaadanayaa hudumo kaarkaas laga bilaabo bisha December ID dambe oo Kenya ka shaqeynayo ma jiro hadii dalka aad dibadda uga maqnayd sanadkii hore ama sanadkan aad ka maqan tahay hadii good luck ku dhaafaya ina hudumo nambar qaadato maano malayna registration kale inay soo celin doonaan kulay way soo celin doonaan laakiin December mesh lagu gaaro ID-gaagi wax u taraayo male gawaarida kuma raaci kartid shaqo kuma raadsan kartid magaalada geeskaaga ma joogi kartid oo wax la isweydiinayo wuxuu noqon doonaa insha Allah say sheegeen hudumo number ID is to become invalid as Kenya switches to hudumo cards hudumadaas ayaa shaqeyn doona nambarkaas dadka badankiis waxay u register gareeyeen laba siyaabood dad waxay ka dhigeen foreign hudumo numbers ay la siiyay oo lagu register gareeyay dadka baasaboorada ku jooga dalkan waxaa laga dhigay foreign baasaboor Somali, American, Ethiopian waxa rabta wado hudumo ahaan waxa u register gareysan tahay as an a foreigner ahaan ayaa u register gareysan tahay oo waxa lagu siinayaa kaar foreigner ah inaad foreigner tahay dadka Kenyanka ah oo ID-ga ku register gareeyayna iyagana waxaa la siinayaa hudumo cards oo ID-gi u beddelayo. Tan waxaan u maleynayaa in dawladda Kenya ay u fududeyn doonto in hadii ay damacdo inay dadka kala mirto wixii deegaana iyo wixii maaratay dibadda ka yimi meesha uu rabaa ka imaada dalka dalku rabaa ka imaada wixii dibadda ka yimi iyo wixii deyr rabta inay kala saarto kaararkaas ay u kala qaybisay saasina ku kala ogaanaysaa qof walba adreskiisa iyo meesha uu degan yahay iyo hudumooda city-ga uu ka joogo wuu ku register gareysan yahay so easy way uga dhigaysaa hadii ay damacdo in waxyaabaha ay damacsan tahay adeer ay ku dhaqaaqdo in ay dadka soo qabato ay tarxiisho maadaama ay already u register gareen inay yihiin foreigners ahaan so waxaa jirto in warbixinta sidaan idinku sheegay horey ID-ga uu dhammaan doono isticmaalkiisa bisha December qofkii ka maqan iyo aan register gareynin sanadkii hore waxaa chance loo siinayaa sanadkan dad fara badan ayaa fikradan diidan oo Kenyan ah laakiin waxba ka bedeli mayso hadii la dhaho mar dhikbaanaaga ma shaqeynayo shaqana kuma helaysid gaarina kuma raaci kartid magaalada kuma joogi kartid si qof si iska bedeli doonaba marka waxaa jirto arrinkaas ayaa soo kordhay sidoo kale waxay sheegeen in dad fara badan oo ilaa hadda 2 milyan oo hudumo card ay soo baxeen oo dadka banaanka loo soo dhigay laakiin only 200 oo kun qof kaliya ay qaateen so far ay qaateen ay hudumo cardka so hadii text message lagu soo diray meesha ka doonanayso hudumahaaga lagu soo sheegay fadlan aad ka soo qaado oo maartay soo qaado hudumo cardkaaga hadii waxay ay sheegayaan hadda dawladda Kenya aan arkay akhrinayay in maartay qofkii aan soo dalbanin qofkii aan imaanin meesha laga rabo uu soo sheego meesha loogu soo diraayo
oo ugu dhow ama maartay uu ka heli karo ID-giisa laakiin arrinkan waa arrin ay serious ka yihiin dawladda lacag fara badan ay ka gashay oo bilaayeen Kenya money ka gashay shirin waana arrin ay maagan yihiin oo isay u soo maageen ay tahay marka kullay iyo kullay waxa waaye waxaan ku hurin horaa loo saga qabtaa hadii maartay dadka kibandhaha ku leh Kenya ama ID-ga ku leh aan hore adan u register gareen ka faa'iideysto registration kan cusub oo hadda soo socda oo imaanayo bishan bishan April 2021 oo furmaya registration kale soo register gare si aad kaarkaaga u haysato hadii kale aheyn dibadda ku soo dhacaysa December hadii la gaaro kibandhaaga ma shaqeynayo dadka kalena oo foreigners ka ah sida idin sheega passport-ada waxa wato isku register gare passport-kiina idinka oo maartay meel idin soo raaco leh dhow oo maartay aan waxaan noqonaysaan dad la yaqaano oo meesha loo soo raaci lahaa la garanayo so arrinkaas ayaa jira ID-ga waxaan bedelayo Huduma card December la gaar meesha lagu gaaro wax ID oo jiri doono malaha it's gonna be invalid wuxuu noqonayaa wax aan valid ahayn oo aan shaqeynaynin marka insha Allah ta'ala dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ID Kenya ka haysta dadkaas oo waxaan ku boorinayaa inay kasoo hadii ay rabaan inay sii haystaan ID-gooda in registration ka cusub ay ka qayb galaan hadii ay hore uga qayb galinba waan idin salaamahayaa hadii aad wax su'aal qabtaan fadlan comment section ka igu soo weydii wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa billahi tawfiq.